saaqor wax san weeye waxa laga soo doortay digmada garbaharay gobolka gedo gaar ahaan digmada garbaharay doorashadii ku soo baxday baan ahaa jubbaland deegaan doorashada labaad ee garbaharay dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay in ummaddayda awal baa u shaqayn jiray haddana u shaqeeyo anigu ilaa iyo mar hore dadkii usoo shaqeynayaan ahaa dadkiisa iyo dalkiisa taasna waxa weeye waa mid aan kala leexanayna ma aha haddana diyaar baan u nahay wixii kalood ii weydiinaysa daday ku taalla idinkaa u yaqaan anaga waaba naqaan ceel qaal low bay joogaan iyaga meel yihahda helicopter kenya leedaha lagu soo qaaday hongad baa leedaha waa nimanka kenyaanku u shaqeeya weye oy dalka ku qaadan rabaan marka taa iyada xaqiiqdana annaga hayna idinkana waad helaysaan haddiina indhaha iska duleelina dadka joogo dalka gudihiisa joogo oo xuduudaha aan jirin yaa la khaldi karaa annagana lama khaldi karo meeshaa ka imaana ogtihiin idinkana waa arkayseen idaacadaadba ka shaqaysaan kulley garbahari waa arkayseen gudoonka waxa weeye aad baan ugu xunnahay horta waxa uu ku dhaqmay duqaas tuqbaayeeloo aakhara asalaamu calaykum ku jira weeye waan u sheegnay marka hore adduunya macasalaam buu ku jiraa aakharana asalaamu calaykum buu leeyahy marka aad baan ugu xunnahay inuu waxyaabaha uu ku dhaqmay waxaan ku xunnahay weeye marka waa haa waa ku rajaway inaan ka qayb galo 17 September wixii ku soo baxay baan ku soo baxay aniga wixii soomaali madasheedii ku tashatay oo la sharciyeeyey oo deegaan doorashada labaad garbahaaray ahayd weeye maana ceel qaalow maa aniga ma ihi aniga garbahaaray baan ku soo baxay weeye 17 September baan ku soo baxay wuxuu xil dhibaanka soomaaliya oo federaalka oo rasmi ah ku joogaa taasaan anigu kaga qayb geli karaa marka shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha